halkan waxa ku joognaa toddoba xildhibaan oo doonaya inay wax ka dhacaan xaaladii maanta ka dhacday magaalada Boorama ee mudaharaadkii runtii aad iyo aad baan uga xunnahay magaaladii la noo doortay aan ku dhalanay in shaqaaqa noocan ay ka dhacdo aad iyo aad baan uga xunnahay cid kasto dhibaato ka soo gaadhana waxaan leenahay waan ka tacsiyadeynayna runtii hadaan xildhibaananahay magaaladii wax la soo gaadhsiiyo ma ogolin dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay istajiyaan cidda magaaladu ay ka dumaysay waa inaka cidda wax haday dhaawacmay ka dhaawacmayaan waa inaka cidda mar walba rabshadu ay soo gaadhisay waa inaka magaaladan inaka hal dadweynaha cid ina la lima jirto istajiya dadweynaha istajiyaan leenahay ciidanka booliska waxaan leenahay ha loo tiro dadweynaha awalboo tiri jirteen dadweynuhu waa shicibkeennii hadday gadoodeen inaan u turno waa inagu waajib ciidankan waxaan ka codsanayaa in dadweynaha u turaan runtii waxaan dareemayaa inay roolkii maamulka degmadu uu aad u liito maamulka degmaduna waxaan leeyahay kaalintiinii dejinta dadka qayb qaata ummadda soo dhex gala dadku wayna doorteen amniga inagaa ka mas-uula sida aan maanta u dhex joogno ummadda u soo dhex gala waxaan ku soo gabagabaynayaa dadweynaha oon leeyahay istajiya magaaladu yinay naga burin tani waa tenni ina kaale cid kale male yaana laynagu soo dhex dhuuman yaay dad wax kale wataa yayna inagu soo dhex dhuuman haddee dhib dhacdo dukaanka la boobo kay wax soo gaadhiiba waa inaka yayna cid kale inagu soo dhex dhuuman waad maas oo maanta ay ka dhacday degmada Boorama shaqaaqo amni darraa oo runtii dadka Boorama iyo deegaanka ku nooli ay maanta gadoodeen oo arrintii ah in waxa weeyaan dilkii ka dhacay loo yacdo sabab u yahay waxaan leenahay horta waa midda koowaade arrintii aad ka hadlayseen ee aad maanta arrinta uga kacayseeni dhammaad bay taagan tahay arrintii wiilkii ama dhibta geystay dilkii xukun baa lagu riday maxkamaddii labaad iyo tii koowaadba xukun bay ku rideen marka waxaan leenahay xukuumaddu haw dhaqsato oo bulshada ballantii hore looga qaaday hore ha loo fuliyo ee ay culimada iyo waxgaradka gobolka awdal hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba ay hore ugu sheegeen inay hawshii dhaqan gasho baan horta soo jeedinaynaa ka gola deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba marka labaad degmada Boorama iyo dadkeeda waxaan leenahay walaalayaal waxaynu wax ku helaynaa oo aynu wanaageenna iyo horumarkeenna ku jiraa inay nabadgelyada ilaashanno maanta intayna soo gaadhay wax walbo inagaga culus tahay in dambe oo dhacdaana culayska inay sii siyaadiso mooyaan cid faa'iido ka helaysa ma jirto dhammaan waxaan leenahay dadka ku nool degmada Boorama iyo cidda gacmaha kula jirta ee aanu ognahay horeyna u sheegnay inay shaqaaqada iyo dhibaatada ay dadka ka wadaan ay faraha kala baxaan ciidamada ammaanka iyo dadka iyo xukuumaddana waxaan usoo jeedinaynaa inay shaqadooda si wanaagsan oo dowladnimaha u qabsadaan inay shaqadooda sida ummadda inay ugu adeegayeen ay ugu dhaartay inay ugu qabsadaan ciidamada ammaankana waxaan leenahay tulaalo ayaa laydinka baahan yahay waxa laydinka baahan yahay dadkani waa dadkiinnii inaad maaraysaan baa laydinka baahan yahay laydinkama baahna inaad xabad ugu jawaabtaan adlaysaan iyaka laftooda waxaan leenahay intaasaan leenahay degmadu waa degmadayadii waa tiina loo soo doortay lix jecladeeda cid maanta annaga nooga lix jeclo badan oo dhibtaana soo gaadhay culays iyo dib u dhac ay nagu saaidiso mooyaane waxay noo keenaysaa ma jirto cidda ka fikiraysa inay faa'iido ka helaysaa halkani faa'iido kuma jirtaan leenahay faa'iido kuma jirto ninka noocaas u fikirayaana waa nin qarni tagay soo socdaan leenahaylaba dhinac uman baa ku diraya anugu waxaan lahay anagoo golihii deegaanka ee degmada mas-uuliyaddeeda lahaaya waxaan baaq halkan baaq uga dirayaa shacbi weynaha ku nool degmada Boorama waa degmada Boorama ma aha magaalada Boorama weliba degmada ma aha degmada magaalada Boorama waxaan leeyahay magaaladani dhagaxaynu la dhacayno aynu taayirada ku gubayna waa magaaladeeni waa guryaheenni waa awlaaddeennii yaanan dhaqanka noocaas mar dambe la noqon waxa weeye wixii halkaa ka dhacay waynu ogeyn ninkii waa laashale waa la xukumay hawshiisiina waa dhammaad baa laynagu yidhi waan sugaynaa maanta iyo berri iyo saan dambe mid kale dhacda baan sugaynaa hawshiina wax aynu ka degdegnaana ma yaallo dadka warxumatashiilka dadka wax ku dhex tuurayan waxaan leahay war ilaahay ka baqoo dadka iyo maatidaa ee wax magarataa kicinina leh fara badan baa ku dhex jira waan dareemaynaa se wax u socdaan
waxaan leeyahay ciidankana dadka u turaan ya dadku waxa weeye masuuliyiin baan nahay dadku waxay doonaan baan waka aniga ka gaadhigaygi la jeeday la jijibiyay moqtay dhagax baan ugu dhacay wax kasta ugu dhacay hadaan waan dul qaadanayaa hadaa waa masuuliyadda ku faraysa waxaan leeyahay marka dadka ciidankana u dhibriya dadka si degan loo hadlo oo masuuliyad ku jirto oo turaal ku jiro ayaan leenahay een xukuumadana waxaan leenahay diyaarintani intaynan halka maanta ay joogtay inagu sii dhaafin ninkiiba qiraal buu yahay maxkamaddiiba shalay sheegtay in degdeg loo raaciyo maxaa loo haystaaba waxaaba keenaya oo amni dabrayn ugu keenayaba ninkii isaga qiraala anaa geystay buu leeyahay markhaati uma baahna mar kale uma baahna sagu dhaqsaa badan leh hawsha la u fuliyaan leenahay ciddii arrin wixii intaa ka dambeeya howlaha soo faragelisa ama amni dare magaalada ka keentana mas-uuliyaddayda qaadaysa waan ognahay shalay ugu dambeysay baan ka garnaqay waalidiin owlaadoodii xidhan tahay maanta islaanta hooyada imanaysa odhanaysa ilmahaygiiba meelaha dariiqa laga soo xidhay halkay xaguga jira ma soconaysa waalidiintaan duray oon lahay ilmihiin owlaadiin haysta guryaha ku ilaashada wixii ummaddan ahay dhibaya annaga ka mas-uula oo ka qabanayna oo la hadlayna laakiin dadka caadifiinta dadka hor yaacayaa u sheegaya iyo dadka fariimaha khaldan dadka u soo sheegaya waan ilaahay ka baqan lahay mar labaad baan igu celiya ilahay ka baqo ummadda maatidaa soo diran lanahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu